أني شيغايا إن مدحوينا مانتو وو هادلي وحان أركايا داد بادن أو ماركتاي لدعسن ولا مدحوينا سيفي عمبو وو هادلي رمبو شيغايا كان واي وقتيغا شيغي دونا أني واي تقانين وقتيغا شيغي دونا أدكور مالنتي SSC وو دهي أي حدد كودك سنة أي نساسان ده وارتو وقتيغا شيغي دونا إن مانتو أركاي سين وحا haddaad wax raadinaysaan ama wax dareemaysaan dalkaan aynu leena horta waxaan arkay dhalinyaro iyo odayaal qoyi ka hadlaya oo la dhacsan oo leh waa sax aan waxaan leeyahay marka dadkaasu xataa ma yaqaanaan waxa ay u nool yihiin iyo waxa ay leeyihiin xataa waxa aad leedahay markuu qofku rabo inuu ka aarsado ama uu rabo inuu ku nabaad guuriyo lama siiyo marka waxba lama siiyo moqta marka la gorgortamaan hadaa waxta wax siinayso marka horta waa nasiib darro waxaan leeyahay shirka maanta odagii ka soo jeeday qoyi ee aqalka sare waa arkaysan kursiga baa la dhacay waxa maqli jiray dhulku kula go dhulka uu la sigtay inuu la go waxa keenayna waxa weeye marka aadan calooshaada iyo afkaagu islahayn ilaahay uu ku kashifaa kuraasi dhulka ku dhaganayd oo dhulka haysatay baa la fuqday odagii waxa ay u la fuqdana waxa jira ba ilaahay og yahay ilaahay waxba kama qarsoon moqta sababta waxaan hadda aynu ka hadlayno waxa iska leh aqoon baa iska leh oo dad curiyana iska leh oo dad masaakiina oo intabar lahayn baa iska leh waa wax umad ka dhaxeeya marka beenka ma sheegi kartid wadag waa arkaysan dhulka la go'ay xasan sheekh nafkiisana waxa way waxba u laaban xaqiiqdana sidaa moodaysiin maaha waxaanuna waa waxyaabaha layn ku bartay haddaa soomaali tihiin in markii qofku uu wax inay ku qaso oo uu arko inay siday rabeen wuxuu socon waayay in layn seexiyo idinkuna aad kala daadataan marka waxaan leeyahay hadalkii oo duuduuban walaalayaalow arrintu saa moodaysaan waxma jiraan sida wax layni ku sheegayana wax ma aha dhegihiina ha furaadaan indhihiinuna ha furaadaan maskaxdiinuna ha furaato soo jeeda wax la socda arintan hadayalsanina arintan hadayalsanina maantadan hadda ah waqooyi ciidankii qayb ka mida iyo dad maaragta ka socda arrimahaas u socdaa jooga mana ka wareysiin banaanbaxyo waa aragtaan qol waa taageeraysa qol waa kasoo horjeedaa dowladeena ninkii dhammaa oo safiirka ahaa waa joogaa dalka madaxweyne meel buu soo istaagay muu dhihin safiirka cayrinaya xaqiiqda muu sheegin carab dalab leh iyo wax maaragta iska cagwareejina oo maaragta iska aad u jeedo in uu lasoo dhidhisay buu ku hadlayay odagii aqalka sare wuxuu sheegayaba ilaahay baa horta isaga kashifay oo dhulkiiaba la go-ayba kulligoodna waxaa fiicnayd inuu meesha ay inta ay ku fadhiyaan ay la go-do umadaa ka raysan lahayd waan lagu cimro qaadan lahaa marka waxaan leeyahay warkii oo kooban walaalayaalow saa moodaysiin ma yaan irbad hurda ah oo aynu ku jifinayo laynu ku durin wax kasta aynu isu qabno wax kasta aynu lahaano wax kasta cadow tinimaa ii hay ana aan ku haayo laakiin waxa inaga dhexeeya oo ayna cadownimada inaa isu hayno inaynu is-xifaalayno inaynu is-caycaysano inaynu isdilo waxa keenaya waxa weeye waa waddankeenna waxbaynu leenahay waxbaynu haysanaa waxaasaynu rabnaa marka inaynu kala bursano waana neejar ku jira dadka hadda anigu waa shaqeeya shaqada aan joogo haddii inta la ii bogo meel kale la geeyo qof bay dhibaysaa waxaa laga yaabaa qof iga soo horreeyey wax badan joogay inaan ka hormaray wuu dhibsanayaa marka adduunkaaba sidaa ku samaysanba wax adigu aad rabto inaad sida aad rabto aadan u helin laakiin waxa inaga dhexeeya waa dalka waa diinta waa dhaqanka shalana waa ir haddana waan ku celinaya waxaan leeyahay marka yaan layni seexinin arrintu sidaa moodaysiin ma aha sheekadu sida laynii tusaayo ma aha haddii la rabo in maaragtay wax lagu qabto waa in safiirka etoobiya waddanka laga saaro safiirka etoobiya in laga saaro iska dhaafe shir buu wuxuu ku leeyahay madaxtooyadu fadhiyaa madaxdii qayb ka miduna la shiraayaa etoobiya isla markiiba dad ka socdaa waxay joogaan isla maanta waqooyi jooga raadiya dalka idinka waa u dhalateen dadkiini baa jooga qof kasta qof baa meel u jooga dadna qof walbiba warka wuu heli karaa haddaad doonto
لكن وحين ليه arintan inaga hadayno soomaalinahay todoba bari ba leena dhaha todoba bari bayn waa waray xiiso xiiso iyo xunba way dhamaadaan baan maqli jiray wallahi waa run xiiso iyo xunba way dhamaadaan yeyna noqonin xiiso iyo xunbo waxa hadhow aynu isdilo ay isqabsano aan kala ceyrsano waa is okay laakiin walaalayaalaha Ethiopia iyo dimanka wata washeekadu kuma eka xataa xamar kaliya kuma eka مدحضة إيو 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 أرمهاس داد بادن أو أو مارت إنغا إنغا ميدا باوشا قيناية إنغا ماركم حاينا لقود بون عليكم السلام عبد القادر تو دوولا إنغا وحاينا لقود بون أرنتان إنين سيريو سقادن إنين وح بادن بارو إنين وح بادن كرراد إنو حدالة إنو جيدنا يان إنين لكن دهانو إسكا ماركيبا هبال سعان واي والله ماركي بيان لووشاق باعت سعفتون تو وحي كانتا waxay keentaa meel xun mar aad joogtay ku gaarsiini Hassan Sheikh wallahi oo billahi Hassan Sheikh ilaahay waxaan ka baqayaa soo taageen adduunka ku go'o waa muansib darro waxaan maqli jiray siirooyinka marka akhrisanay nin bin Salal iyo la dhaho niman asxaabti la joogay nabiga calaamadahoodii sidee u dhaqmi jireen iyo sidee u hadli jireen iyo sidee marba meesha ay joogan ay ugu ekaan jireen waa nasiib darro حقيقة جرتا وحوية حسن شيخ ماش كالجيس ما بحننا صدح نني وعبي صحيحين أرنت أنا نواصل لأدو أركتان واي كمان الجوكسر إيسا دول كيا لما قالن كرو كان لما قالن كرو إذن كالي نكو صحيحنا يا إذن كال أوجي هاي إن هدي إلاش إلا شر وحي نهيني مهلو مو مصندو مو كندو وحوي والو عبيري والو فيرناي بلدين عادو بلنتا يوح عرفتو إن لغا إن لغوشيو adiga lagu fiirinay walaalayaal maskaxda ay shaqeyso walaalayaal qabiilka xaga ino dhiga walaalayaal waxaan isku haysanay xaga ino dhiga diinteena iyo dhaqankeena iyo dalkeena in wax ku nahay intaas ay walaal isku haysana hadii la inaga qaato isma haysanayno fogaada hadii walaal inta la inaga qaato walaal inay is haysanay waxaan isku haysanaa waa halaha waxaan isku haysanaa waa ciidda waxaan isku haysanaa waa weelahaas waxaan isku leenayna waa kolba deegaankii aan isdhaw Alla ilaahay xogaa uu ka dhaqaale fiican baa ku jira waa inta hadii la qaato maxaa isku leenaa adaba lagu dilayaa waa ogtiin Ethiopia markay ino imaatay AIDS-ka ugu badnaa xilligaas ay gabdhaheena ku reeftay xilligaas ay inoogu abuurtay xilligaas ay inooga tagtay ilma adeeryaal marka arintu sida moodaysiin maaha Soomaaliyeey maaha hadalkayga maalin baad sheegi doontaan hadalkayga maalin buu soo noqon doonaa waa sheekada ee SSC oo kale anuu sidaas aan dhaano because wax badan oo ma aragtay aan raadiya jira wax badan oo ogaahayna waa jira ilaahay baana ma hada iska leh mana degdego oo dadka degdegamay dadka maskaxdooda qof kale to wax ay ku soo shubeen ku shaqeeyaan ma qof danaystaan ma oo hanti iyo lacag ma raadiya anuu waxa aan raadinayo waxa weeye waa wada jir iyo dalkayga inaan sida ummaduhu u nool yihiin aan u noolaado waxa aan raadinayaa wax weey meelaha aan joogo iyo markaan wax bartay iyo sidaan wax soo akhriyay iyo marka dalalka sida ay yihiin iyo meelaha dadka laga galo ba walaalyaal u baara wax badan ba iska keen bedelay qabiilka iyo waxaas waa isii waa warina Soomaali baynuna waligeen inuu isdil jiray waligeen inuu wax kala bursan jiray waxaan leeyahay marka walaalyaalo sheekadu saamadeysiin ma ilaa shala walina sahminay madaxweynuhu muhadlo ma sida la yeelo ma kan la yeelo ilaa xalay ilaa shalay iyaga iyo qoloyinka shirbay ku jireen inta ogeyna way ogtahay inta aan ogeyna hadda ha ogaadaan kuwa ogeyna waa way ogyihiin ilaahay waaxid ka ahna wuu ogyahay waa xaweeye in lagu seexiyo oo dhinaca aad u badnayd intaa dib mar lagu soo istaago soo mar rabaan inay hadashaa Alla ilaahay seexi marka oo halkaa aynu kaga tagno inagu xun baynu nahay xiseynu nahay waa layna yaqaanaa لو بريبين وحوض ودنا لكن تنو هكا دوانات صومالية صومالية أرين تانو سيدة أمو ديسين معها سيدة عاد أفوض ديسين نايسان مفوض دا وحبضا مدح وينها وحان نربنا إنا عنو سؤالة ويدينو حدا يرون كرتاحي سؤالانو قبنا هسوغل توتر كهسوغل هدور ربو هنو فرميل عنو ببليغا أو سؤالة لغو ويدينو arintaas aan su'aalo uga qahayna anaga uga hayna xaqiiqdana anaga hayna su'aalo aan weydiinayna anaga wallahi waa haysta ummada kale ila midka ayna way haysa ninkan safiirka ah ee Muqdisho jooga hadda shirka loo la jiro hal ceyriyo
والشرب على ونجرة قلدي دين عن كلام وكسر دبان ويف ديان عادي أنا وحلوش يا جايا إن أنت أكلك على كم هذا القادم كر تأكل أكلك على كم هذا القادم كر محيط اللي هو بحي شكل نصب ما أجدين وتي دي بوال إذا كذا هنا كوك على طي إنه وتعين سوفت أمر كاد عادي هو عاد مر كهربا لابو جتابيو وعاد صحته وعاد عادي هو أركته واتكشل إذا هذا كار دي بوال مر كأي وده ما سوق جلسي بوساسي إن وقاي سوق جلسي وأن كان يجري دب وحي أركاين إن مرت دد أجده وأن دد نبعه أكون فرح سنة لها وصح لقالي كنيسة ذكر ده ديسيسة ما أنت نكون هي جها با بالي ولا قلدنا إلما على الريال شكلنا سيدا مودي سينما دي بيوال ما أنت أو سهلن دي بيوال هاي أله با محي هي توي عد أكتهن ماشي نجاسيس كم تنصنو يا مالا صحيح أو صحيح ده دونك قلم با حلقو كلقاتا قلم با لغو حلقو مال مريا أنا واحد شقنا عن جوجو يا رايد بانكوليه حدي اللي يجا حد جدبو عن كود دعواناي محان رايد ويا شيء وصحيح عن صحيحي يجونا أي صحيحين مالا كو قرن باجر رول كو قرن يهي ووحيا وقاركود حدي اللي وسمايو عن كسود قرن كرو قالين كاسا أي سهلي لكن مركان قرقا يسكا جوغي يا هدان انتان اقلو عنده رايد كاسا ورقدا كو قرن وحبانو كولي انقلو مليقا يلي ومايا ilma ade real dalkanu sida moodaysin ma arintaasu haddeertaas hadaynan wax badan ka sameeynin madaxweynahana su'aalo badan baan u qabnaayay ninkaasna aanu cayrin isaguna aanu ogolaan in shacabku wax weydiiyo nood baarlamaanka kaliya anaga hadalkiisa bal si fiican u dhuuxa sida u hadlay si fiican u dhuuxa odagan kursigu la go'ay si fiican u dhuuxa wax badan Soomaaliya baara annagu shacabaanu nahay dalkana anaga iska leh su'aal aanu qabnaa maanta ma dhigi karo madaxweynuhu meel su'aal ay ugu weydiiyo ma hayo Twitter ba jira ha soo galo su'aal aan ka weydiinaynaa hal soo casumo nimanka u haya programyada maalo walba Twitter ka ku jiraan dadka xataa uma ogola inay meeshooda ay kugu casumaan uma ogola markay ku gartaan way ku tuurayaan waxaan leeyahay marka Soomaaliye intaad Ilaahay ka baqdaan oo qabiilka iyo waxan maskaxda inay ka jira meeshii ay kuugu socon lahaayeen ha iibinin waxaasna gadaal ino dhig dalkan wallahi oo billahi oo tallaahi hadaydinaan meel ku hufsanin arintan oo arintan aydinaan meel ku hufsan weeyagaan oo aad ku qanacdaan inta allahumma balaqt ilaahu markaanti ka ahow maalinta laqatay yahay oo laqaawan yahay ilaahu markaanti ka ahow aniga horta dhibi ma hayo oo dib u ma qabo anagaan dhalana ma joogo abaa iyo hooyadayna ma joogaan ma garatay alxamdulillaah intaas aan ka naxaano runtii tol iyo waxaas anaga danahay ma intii igu muhiimsanayd walaahi inay joogin laakiin maxaan rabay maxaan jeclahay inay qurux badnaadaan dalkayga because aniga jinsigay waa Soomaali meesha aan sheegto oo ku abtirsada meeshan magangalyada ku haysto ma aha meesha passportkeeda haysto ma aha passportkeeda meeshan aan haysto ma meesha aan leeyahay oo passportkeedu iga dhacayn oo dhalashadeedu iga dhacayn oo aan leeyahay waligaa hadaan maqnaado aan la dhahayn waa intaas aad ka maqnayd waa wadankayga taasna waa mid aan rabay inaan xoroodo oo sida ummadu u nool yihiin aan u noolaano wallahi arintan waa khatar Soomaaliya arintan qabiilka ilmaadeeriyal waxa ay noo dhiga ilmaadeeriyal waxaan isku hayna xaga inoo dhiga bilis arintan madaxweynaha waxa weeye arintan uu saxiixay waxa weeye beembuuna inii sheegaya iyagoo dhana way group iyagoo ah intoodi maanta meesha imaatay dhanbeenbay inii sheegaya wallahi haday joogan durbaba waxaan hadal ii sheegay in ciidamada hata hordhaca ay imaadeen oo sahni maqan waxay yihiin meeshii sahmina wa arkaysiin maantadan hata warqad buu soo saaray musabbihi wa arkaysiina way kala jaban yihiin iyagoo group ba waxay leeyeen waa raacsanahay hata yahuud baan hawada siinaynaayo arintaas dad baa simbol u arka dad baa waxay ku leeyeen waxaas wax macna leh ma waa midka Allah ino no qofka waxa la yiri waayeelka ah kaftan buu hadalkiisa ku dhameystaa arintaas uu arin qoto dheer waa arin wax badan aynu isweydiin doono waa arin waliba aynu inagu midnimadeena iyo dadnimadeena aad beeba u dhimata haddii la ina qabsado wax inoo haray malaha
walaalayaal marka waxaan leeyahay madaxweynaha warkiisa haduu rabo inuu cadeeyo su'aalaha u qabnaa su'aalaha haa soo diyaar garoob su'aalaha aan qabna ha naga qanciyo baarlamaanka kaliya ma haye anaga shacabkiya anagaana su'aalo u qabna meel kasto su'aalo isku weydiiyana maanta waa ubin waa furanta shacabkiinana waxaan leeyahay arrinta ha sahlanina arrinta ayaan busta layni saarin arrinta ayaan busta layni saarin sida aad moodaysiin xaalku ma muuse biixi oo aad ogtihiin oo somaliland dabada ka dhigay oo meesha aragteen ku riday baa intii soo hartay loogu riday nimankan tuugada ama madaxda iska dhigaa iyagaa isdifaaca iyagaa is-ilaaliya inaynu marka iyaga ilaalino oo iyaga un seef karayno oo iyaga un maaragta usacabtuno maxaa dano inoogu jira inaga inagu shacab baynu nahay inagu waxaynu qurux ku leenahay inaad meel walba aad xorriyad uga shaqaysan karto aqoontaada ku shaqa tegi karto meel walba xorriyad u mari karto meel walba xorriyad u fadhiisan karto taasaa inaga danteenu ku jirtaa laakiin nin tuuga oo markuu dhimanayo oo mid kaloo saaxiibkiisoo tuuga ay siiqaanaan uu seef garaynayo inaynu inaguna la seef garayno walaalayaalow arrintaa waa ka digaayo.